walaalnimadu hadii aniga aan cadaw ka dhigto ama aad cadaw iga dhigatid walaalnimo ma shaqeyso waxas wax cadaw la macna hadii baash ay noqoto aniga cirdigaaga haddii gabar xaasabaatay waa lagu qabaa soma hata ka war been ka shaqo dhaw hani saan waaye intee ka booda saana ka yeesha hadii aan ay ugu dhacay because been ka shaqo ya alaak lama toosay hortaalo ina ku jawaab ina ka aamuso cidna ma qasbeyso okay okay ani kale way dul qaadan kartaa intaas oo sanad joogay fiiri tiktok intaas oo sanad joogay been ku ma sheegay ab gal reerahayga iyo reer kalaba way caayanay qolal ay iga soo furteen wax badan la liicay wadkiga la liicay ninkiga la liicay oo waxba haleen ala liicay faan waadkiga la liicay dadki igu dhawaay ani caay afkan oo mukalfoon okay anuu marka xaq waxa uu leeyahay fiiri ceeb darteed inays waxba iga raacin ay iskaga tanaasulay ka horta asa qofki dambi galay laba asa isbahdilay asa dhibaato kasbaday wax faa'iido u leeyahay qof caay tan horta qiimo ma lahan marka horta ku sheego qof caay tan naftiisa wax uma galo ila darada marka munaafaqada meesha ka jirta ku sheegay munaafaqada waxa ay tahay waa iimaad aradu wax ku dhig karaa darada aradu qof furiya gabar fiiri arag horta ma arkin abuu ma arkin laakiin gabar dumar waa arkay laakiin rag ma arkin marka qof dumar u tagto waxa la yaabaa dhibaatooyin badan kala kulantaysa waxba isku fahmi weysid laakiin ninka raga waxa la yaabaa inuu ku fahmo adigana horta sidii libaax nool camal xataa hadaa wax u cunto hal maal waaba karbaashada baacanka ka dhuuqay waa ciil baxday waa carab baabaday haddana ku soo noqoto ma sidii libaax hadaa waxa uu u sameeyay saxta hal mar waxa ana wax dishay maxaa uu soo laalaabay abuu hadii fuse ka noqoto ibaashaal ii sheeko ka noqoto way xumaane maya ani hadana ma caytamay ani hadana ma caytamay ana hadda markay imaashid ani ma caytamay waa waa dhaga hadlaysay waxba sheegaysay ma fahanta boo okay laakiin mina ku sheegayade ani hadda waa dhaga hadlaysay soma ani walaa caynay hadda sawir gal xabaarsay walaa caynay okay ee adiga horta istaag ba hal mar isku day na ragaa taa adiga horta hal mar isku day ina istaagtid wallahi way ka joogsanay laba diri dul qaado ama saddex diri maya joog way joogsanay anaa ku dhahay war bilaa taa adiga aan amus kara okay laakiin muhiimada okay laakiin idinku tal ayaa taana dhaysa yu booso okay anigu hadda idin sheegaya usbu bilaa idin sheegaya anigu waxa weeyaan go'aan leh sax wale qofka aniga aan xushmeynay walaal uma aqaan okay Israa'iil oo soo wadanaa Yahuuda oo soo wadanaa wax walba soo wadanaa bukaas aniga hadaa walaalnimada adiga adan xeerinay aniga walaalnimada maxay taa aniga maxaad u shiga saar walaalnimada qofka ina qof u soo kaxaysato ma fiiri adoon nin raya ina qof u soo kaxaysato waa qalad qofka hadduu wax aynaayo ama wax sameeynaayo xataa kaligiisa sabay anoo dumar waligay ma sameeynta daaqadeeda qof soo qaad saaray waligay allee qof ab gaala ama qof cilad ka ah laa caaymadii waa daciifnimada su'aal ku idin ana u bareeray ana aynaay laakiin ina qof u soo saarato taas waa laga xumaana wax xun way wax fiican ma okay mid aan ku sheegaya adiga saa uga xumaanaysaa inaan qof u soo saarto miya adiga ay uga xumaatid aniga cirdigeedii shaqada la xumaana waa ku xumaana ma kaalashin taas ma laga hadlo hadda qasab waad laakiin adaan nin raga ma kaalashin mayade ma kaalay fiiri munaafaqada ma iska ku sheegay macnaa idinka waxa rabti raali waxa ka tiin in aan la caayo cirdigeeda sharafteeda lagu xadgudbo hooyada la caayo raali ka tiin laakiin aniga hadda beegar sameeyo fiiri hadaan anigu fiiri niman ay caynuu naagana way caynuu okay niman hada ka dhigina yu basa naaga caytamay waan niman ay caytamay okay okay hadaan dadna raga taa hadaan naaga la ficilta taxgay xaq sayidi walaal waad way ku diin waligaa naag ma ka haray naagu ma haray sagaasi ka waskaa adiga raga taa maxaa sameeyne marka waligaa ma caytamay saama sumcada dhan eber ma okay anigu yaan wiji kale aanay ilaahay wiji kama lidmiya waxa waa quraan maya anu hartay ay sheegay ilaahaygan ayaga aan aqoon aniga ay qamxita haddii ilaahay ayaga naftaada ilaahay oo bilaahay oo talaahay aanan rabin inaan ka hadlo la fagaan ayaga la isku jabsha waxaan fahmi maysiina wax idin muuqda bas qof walba hiidka gaarsiisan iyo maxaa la yeelayaa baa u muuqata laakiin meesha barnaamijku saa u maleysaan ma ahan gabdhiyo idinka la rabaa inaan roonaataan fahma na fahma hada taana oo baasha private aad ku soo qaban
انا اري دغيسو فات حدان قمر ايا علمادي اب غالان هي تيد قاده ولاب كان هي ويل اسو سو ايستن بان لكن ارك وددي لو سامر غبر غبر لعايو سيلك لا شيغو هالو سامر ما تاسوا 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 ارنتيده وا غليا وليبا سي لا يقانن او غليا هي وحان كاربا ان اري ارنتا نغ سو افجر ديار وا هدا اني نيغا ارك وخي معقول هاي او سومالي دخيلا ويلكم هذا لايف كأني كسيء وضع عيديس أنا قدر أنا دلملي أنا باستر مفهمي لكن هاي قصة قرب حنا فعل جويا سال قصة برا مفهمي نما كاس ولا عليه داود متقانا وينا شرفت بدن أنا كمتقانا كوش مينا نا برا بلا أسيق أب قال لي كوش مين واي لكن قبل كان وشجع إنك تود دي أنا جيس أنك شك يسره نين أب قال داود وحن بس ما له هاد نين كان قرع ويا سكوف كرام ربر بني آدم نما بحاله لكن استيل وحما حيرنا ياي قرت هدا جلس الصقل على غير هالجلنت إذا هاي ما ده قاتل أنا قل لي هذا ذكي قارو حدا هاي أركي قبلها واحد هاي جو شيء ما لها قبلها قبل الدلمية أو سير كذي فتضة اللي لقى في علاوي أو أنا جا أبجل وحاول ما أقول فيلم بأنا جا نبعته نين أبجل ما لقي إنه سير كين كان ورنين مرة حارة أو سبعة أو متجار عشان أنا سير كين اللي قاعد علنا أو متخان عشان ال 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 غير هيب العين أو فتضة اللي كانت المامة مت أنا جا أبجل ما لقي هدوم عايز صبر كثيرة يا يا والله بالله بغل وسي شرفتي سي شرفتي انه دلي ابقال مقع مقع ابقال انه يقولوا جوجل اساد دلي تيسي ودري نينك سامعني قول ما انت مال استاي كرؤيويا نين قبر ان ادارتي سيسيل كده تلمام عايو ولي بقبر عالم وصلع مليوها بقوع عصرش شايا ناك داود لا اسوب الله عالم وصلع الهان نينك سيل كده شاقوا نصبت دي الما ادار نما اكو حيرسين مالي هدو سوها نونو شايدانك كعوذ بلاسة رأي لقلن حانا سيئة نقرا ويلكم ميراو دي دي برت اللي حريك حريك حتى الى الغير لو نعضو او قرد انتا ديارو هاني مفهمي ودك كستا انكو ارسكر وكو ارسنايا وي كستا انك امركر انكو ارسكر وكو ارسنايا قفك يقو تاغير ولالك قفك يقو دي دي نعضو كيك وحبيك مجد انا دير معاني رأي لدنوا الوصينية قول كيغان حد كينية عدنا قول كسوحر قول كيك مو برتانا لو حسيني انا انا واعي لا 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 انا خلكي خلكي سمت جاي مفهم حتى انت ايما تدون رجي خلكي هاي ما برتانا ايما ما كيك ايمو ما يا كاغ انا ما ايماني كاغ وحانو ايمانين انا قلع الله اما خلكي سا كبخيرا لجلنت اما ادك انت كوسا قبسد بخيو مفهمي ادك قلكا انت كوسا قبسد رال جلنت هديبو اما خلكي انت سافرت رال جلنت هديبو اما كيك هاي ما واتس بروبلم اوكي هاي بلوا اخصاب